وفد بلارن او هوغاميري وزيرك امنيقا قده دولادة فدرالك سوماليا عبدالله الشيخ اسماعيل فرتاك وايو هليان وزيرادة امنيقا دولاد قبالادة دالكا يسرا كيل عيدان اياس وقار اي عاسمة دولاد قبالاد كقل مدوغا يروس مراب وحانا قرونك او غاسنور اي عاسمة كسولو ويي مسولين كترسان دولادة قل مدوغ سيدا وزيرك وزاردة امنيقا قل مدوغ محمد عبد آدان قبوبي مامولك عاسمة روس مراب كان قبالك سراكيل عيدان اي قيبها كالدوان بلشادة انتا كدب وفدقان ايا لوسو قلبي قصر قام دحتو يدا قل مدوغ وحاينا كلما كلاقا تين مدحوين كحقينك قل مدوغ مدانا عال داهر عيد وسو دوين هير سراه وقسمي اي قصر قام دحتو يدا وجيت كسفر كمسوليين تان ايا كوكو طماك قيب قلك شركة امنيقا دولد فدرالك دولد قوالاد يدا ايا بوليس كدالك وبرتوك فرما يا عاسمة دولد قوالاد كقل مدوغ سيدا وارباهين تاوشاقي وزيرك أمنيقا قل مدوغ محمد عبد آدم قبوبي maanta waxa sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhaweyno wafdi ballaaran oo ka socda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada dhamaan wasaaradaha amniga iyo kalsiyada booliska ee booliska dawladda Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ee aad iyo aad bay noogu muhiim noogu tahay inaan halkan ku soo dhaweyno shirka tashiga arrimaha amniga oo hadba lagu qaban jiray dawlad goboleedada دولت استيت كاستمر كيس لو قمن جري هذا خليغان لا جوغو حساسiga مهم كو امنiga ايا waxaa nasiib u yeelanay in lagu qabto galmudug maanta aan halkan ku soo dhaweyno wafdiga dhamaan qaybiisa kala duwan oo halkan noogu yimid barina uu noogu bilaaban doono hadii Alla idmo shirku noogu bilaaban doono halkan laba maalmood insha Allah hadii Alla idmo inaan shirkaas aan halkan noogu arinsano waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhaweynayaa wasiirka amniga federaalka iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo taliska booliska taliya ku xigeenka booliska agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee wafdiga waxaan idin leenahay ku soo dhawaada galmudug ku soo dhawaada caasimadda galmudug dhuusamareeb waxaan idin leenahay aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa ajibidiina iyo inaad nagala soo qayb gashaan shirkan aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa waa mahadsantii shirkan oo qorshuhu yahay inuu furmo maalinta barita ah ayaa waxaa diirada lagu saari doonaa arrimaha amniga dalka gaar ahaan booliska iyo xabsiyada iftaax yusuf beerad warbaahinta shabeelle dhuusamareeb abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada